soomaalida ugu badan tahay ee loo yaqaana xaafadda Siidar. Banaanbaxayaasha ayaa waxay wateen boorar ay ku sawiran yihiin deeqa iyo fu-aad, waxayna ka codsadeen dowladda Jabuuti in si degdega loo sii daayo duuliyo sare Fu-aad Yuusuf iyo deeqa Ciise. Waxay kaloo yidhaahdeen aad ayaan ugu xulnahay, waxaana tabanaynaa cadaalad darro ka jirta dalka Jabuuti. Banaanbaxayaasha ayaa waxay wateen boorar aad u fara badan, ayna boorarkaasi ay ku sheegayeen fikraddooda ku aadisan xariga loo geystay duuliyo sare Fu-aad Yuusuf iyo deeqa Ciise. Ayaasha reer Jabuuti ayaa waxay ka hadleen dhibaatooyinka faraha badan ee lagu hayo dadka reer Jabuuti ee ku nool dalka Jabuuti. Sidoo kale waxay sheegeen inay aad iyo aad ugu xun yihiin waxyaabaha ka socda dalka Jabuuti. Iyagoo si nabada ku banaanbaxay ayaa waxay ku soo gabagabeeyeen waxaan doonaynaa nabad, waxaan doonaynaa nabad, waxaan doonaynaa nabad. Maaha kii ugu horreeyey waa banaanbixi labaad ee ay dhigaan dadka reer Jabuuti, iyagoo dalbanaya in la sii daayo Fu-aad Yuusuf Cali oo hore u ahaa duuliye ka tirsan ciidamada cirka ee Jabuuti, iyo deeqa Ciise oo dhowaan xabsiga loo taxaabay. Baxyaasha reer Jabuuti ee banaanbaxay maanta ayaa banaanbaxooda wuxuu ku dhammaaday si nabadgelyo ah. Jabuuti Jabuuti ha noolaato, xukuumadda cadaaladda aan ku shaqalayn ha dhacdo, ha dhacdo, diktaatorku ha socdo. Todoba madaxweyne oo saaxiibadaa ka hadhee, waqtigaagu waa dhammaadee, gaarigu waa dhaqaaqee. Ismaaciil Umar Geelle, waqtigaagu waa dhammaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Umar Irxal, Ismaaciil Umar hatow, cadaaladii buu garab maray, wuxuu khilaafay ayadaha qur-aanku khilaafay. Irxal Ismaaciil Umar, Irxal, waqtigaagu waa tegey. Waxaan leenahay reer Jabuuti ha noolaadaan, Fu-aad ha noolaado, deeqa ha noolaato. Deeqa ciyaarkayga lama qaadayo, dalkana kama baxayaan. Waa inaad hameenkii laga badiyay heesta usoo sidaad ugu baxdaan ugu soo baxdiin. Irxal Ismaaciil Umar, irxal, arxalaa waa tahay manaxays, bax nadhaaf, kuma rabno sifini sifini. Inaa ceebaynayna si sharaf leh nooga tag, cadaalad baan rabnaa, dadkayaga cadaalad baan u rabnaa. Dhibaataana soo gaadhay in badan baan hoos u oynay, in badan baan ku difaacnay. Ismaaciil waxba ma dilaa odhanayna, ee dadka ka hooseeya wax dilaa odhanayna. Sheekadii way qaraxday dee, way qaraxday. Fu-aad baa noo qarxiyey ina yaroo kaleo ilmahaaga wadadaada ka yar iyaa ku jira samatar oo jaalka nacam khadru hadal ka duubay. Khadra maxay tahay? Waa bilaa aadan sidayada nagama sharaf weyn, waxba nama dhaanto. Khadra hadduu ka duubay wuxuunuunbuu ka dallahay islaan xadhigla ka noqotay ubad yaroo fanaaniina iyo ummadda u caddaynayay caalamku tusayay ilmihiibaad xidhay oo ilmo biyaa haysta oo shoomeera oona shaqaysan waddanku ku dhashay uu joogo ayaad xidhaad afduubtay jeelku ku jiraa. War looma haya halkuu ku dambeeyey inuu dhinta xitaa ma ogin. Fu-aad waaban ognahayba inuu nool yahay, laakiinse samatar inuu dhintay ma ogin. Samatarna caloosha naga xanuunaysa in badan, laakiinse maanta waan hadallay dee, furkiina waan goosannay. Waxaan leenahay gumaysiga waan diinnay. Ismaaciil ha dhaco, ha na dhaafo, ha na dhaafo. Cadaaladoon baan, cadaaladoon. Ummaddii way wada hadli laayeen, hoostay ka guuxayaan. Lacagtu iniga goyn bay u cabsoonayaane. Ilaahay baa wax gooya, arsaaqadana ilaahay baa bixiya. Ismaaciil dhaco, na dhaaf, iska soco, sharaf nagaga tag. Wallaahi halkaa waxaan u soo joogsanay dadka cadaalad darrida ku xidhan ee walaalahayaga, gabadhaa walaashaya ee ilmahaya xalay ilaa habeen hore ubadkeegii laga khabeeyey eena weli arag, ee odaygeegu intuu ahaa yar dhayal coronavirus baa jira, diyaarad Jabuuti kuma dhaadhacdo, laakiin iskaga diyaarad kooniya dhaadhacis. Waxaan u malaynayaa inuu Ciise un xeer leeyahay, odayaduna ayna ged leeyihiin. Ninkaa waxaan u arkayaa inuuna Ciise ka dhex bixi karayn, awlaadaana ka dhex qaadi karayn, deeqna ilmo la-aanteeda aynu ooyanay seexanayn. Waxaan jecelahay inay reer Jabuuti oo dhan gabadha isgarab taagaan, ubadkeegaa loo soo rido, iyadoo hees laga badiyey iyo reer Xumbuli dagaal qaadaan. Haawe maanta reer Xumbuli sidee ubadka la niga hoos qaaday? Haddee qaday dhashay inigaa dhalay, haddaa iniga damiirku niga dhintay, waa inaa ubadka reer Jabuuti ow korida karida karida. Inanku uma malaynayna inuu halkan Afrika joogayo, laga yaabaa inuu Yurub degan yahay, umalaynayaa. Ragsidiisa aanayna maray Yurubta dhexdiisa lagaga dhex mari xeer ayaa lagaga dhex mari, oo xeerka dowladda Ingiriiska lagaga dhex mari.
أو والله قوان ما قايسين ما من دمانيس ده قنا واحد لنا وكبر بتاعنا جد جايجا بقى واحد نايدا ولا لها ماشين سوقي مده هذا ناي كوميني تكرج جبوتي مجالة من زورة واحد ما أنت أسوأ برنامج حني برنامج كي لبات أنا جو المظاهرات إنه نكاح ولا لكن فؤاد دلهم كلوا هاشتو يا عدالة الرضا وحن لنا هاي إن جرب جوجنو عن هيل يهاب عن إن لجرب استاجنو يان ما تسوق سوا بحنا رجيا دمر وحن لنا هاي وين دلهم كا هدي عن هاي ده كرجة بوتي دل بديد بان هاي عدالة بان دوننا حق بان دوننا وحن لنا هاي حق الله هيليه وحن لنا هاي شعب كرجة بوتي بنا بحنا وحن لنا هيل يهاب وان لجرب جوجنا waxaan leenahay dadaalkiina wada sheekadu fuuad ka horeeyso hadaf sanato waxaan leenahay isbedel khair qaban rajaynayna oo taliska mucangaga ee u qooray walaalkeen musqusha iyaan leenahay walaalkeen musqul uma qalmo qof kasto oo bila aadanana uma qalbo musqul inuu ku noolaado ama uu ku soomo ama uu ku salaado waxaan leenahay gaal iyo islaamba meeshaasi meel lagu saxarado weeyaan 15 minute ugu yaraan qofka ugu badan ayaa ku jira dabeed isaga orday ka soo baxaa halka inuu ku noolaado qof walaalkeen oo muslima oo soomaay oo salaaday oo ciiday oo ku ciiday waan wada ognahay damiirkeenu aad buu ka xumaaday gaar ahaan anigu laba habeen iyo laba dharaarood misiixan habeenna habeen buu yahay dharaarna dharaar buu ahaa inta damiirka fiicani way ka xumaatay inta kale ee de aanan damiirkoogu u fiicneynna insha Allah marka la fahmi doonaan waxaan leenahay umada reer Jabuuti waan isgarab joognaa ugumana horin fuad in halka lagu xiro ugumana dambeyn dad kale oo ka horeeyay oo siyaasiin oo mucaarid oo muhaafid leh iyo dad dawladda xilal ka soo qabtay oo way soo mareen kolka waxaan leenahay halka fuad uma qalmo qof kasto bila aadana uma qalmo waxaan garab siinayna inta fuad garab joogsatay ee dulmiga diiday waxaan garab siinayna inta xaq u heelisa waxaan garab siinayna maxay hayda umada reer Jabuuti oo dowlad 34 sano oo cadaalad xumo ku maamushay wadanka ay gacanta ku hayso waxaan leenahay walaalihiisa soo garab istaaga waxaan taageero u fidinaynaa deeqada hor ciise oo reerkeegi iyo ubadkeegi lagu dhibaateeyay oo beerkeegi maxay ahayd la hor qaaday waxaan leeyahay deeqada ciise duhur waan ku garab joognaa in yarki kale ee booliska ee militeerka aan isagana waan garab joognaa oo waxaan leenahay waan ni heelinaynaa umada reer Jabuuti isku duubni bay hawshan kaga bixi doontaa waxayna kaga baxaysaa maxay ahayd iyadoo gamcaha is qabsato oo na iskala qaadqaadin oo isqoloqoleyn ama isxisbiyeyn waxaan leenahay umada reer Jabuuti xaqiiba ifay in cadaalad xumo adduunka waa la wala arkay meesha ay dawladda Jabuuti ay kaga jirto hadday tahay kuwa xuquuqda bini'aadamka u dooda iyo hadday tahay kuwa maxay ahayd rayil caalamka waa laga wala hadlay Soomaali badan baana garab joogsatay imikadana garab joogto waxaan leenahay jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato waxaan leenahay calankeenu ha jiro inaa ceebaynayna si sharaf leh nooga tag cadaalad baan rabnaa dadkayaga cadaalad baan u rabnaa dhibaatana soo gaadhay in badan baan hoos u oynay in badan baan ku difaacnay Ismaaciil waxba ma dilaa oranayna ee dadka ka hooseeya wax dilaa oranayna sheekadii way qaraxday de way qaraxday fuad baan noo qarxiyay in yaro kale ilmahaaga wadadaada ka yar iyaa ku jira samatar oo jaalka nacam khadru hadalka duubay khadra maxay tahay waa bila aadan sidayada nagama sharaf weyn waxba nama dhaanto khadra hadduu ka duubay wuxuu nunbu ka dallahay islaan xadhigle ka noqotay ubad yaroo fanaaniina iyo ummadda u cadaynayay caalamku tusayay ilmihiibaad xidhay oo ilmo biyaa haysta oo shoomeera oona shaqaysan wadanku ku dhashay uu joogo ayaad xidhaad afduubtay jeelku ku jiraa war looma hayaalku ku dambeeyey inuu dhinta xitaa ma ogin fuaad waaban ognahay ba inuu nool yahay laakiinse samatar inuu dhintay ma ogin samatarna caloosha naga xanuunaysa in badan laakiinse maanta waan hadallay de furkiina waan goosannay waxaan leenahay guumaysiga waan diidnay Ismaaciil ha dhaco hana dhaafo hana dhaafo cadaalad doon ummadii way wada hadli laayeen hoostay ka guuxayaan lacagtu iniga goyn bay u cabsoonayaane ilaahay baa wax gooya arsaaqadana ilaahay baa bixiya Ismaaciil dhaaw nadaaf iska soco sharaf nagaga tag walaahi halkaa waxaan u soo joogsanay dadka cadaalad darida ku xiran ee walaalahayaga gabadha walaashaya ee ilmahay xalay ilaahay hore ubadkeegi laga xabeeyay ana wali arag ee odageegu intii ayar dhayal corona virus ba jiray diyaar Jabuuti kuma dhaadacda laakiin iska diyaarad kooni yadaa dhacis
waxaan u maleynayaa inuu ciise uu xeer leeyahay odayaduna ayna geed leeyihiin ninka waxaan u arkayaa inuuna ciise ka dhex bixi karayn awlaadaana ka dhex qaadi karayn deeqna ilmo la-aanteeda aynu ooyanay seexanayn waxaan jecelahay inay reer jabuuti oo dhan gabadha isgarab taagaan uwadkeegaa loo soo rido iyadoo hees laga badiyey iyo reer xumbuli dagaal qaadaan haawe maanta reer xumbuli sidee ubadka la niga hoos qaaday hadeeq hadday dhashay inigaa dhalay hadday iniga damiirku niga dhintay.